مانتا او اكو ذا بيش لوليو ومالين اي تاريخ ذا كدر جميزو هانا شد اما ذا حبانان ذي امد صوماليات اي دسمه اي قرنكا اسلامر كانا همالين كمبيغان ميدوغي قبلا ذا وقوي اي كونفر اي صوماليا ايا وحا قدرين تا اي حسكا مالين تان اي درين كادا كسو جيدين ايان هلقن كي حقا او اي سياشي صوماليات اي دلكا كاكسارين جميستي ياشي كسو دولي اي صوماليا تاس او كنت اي ان مناسبة دا مالين تاني اي امد صوماليات ay sif farxad leh iyo reer reer aad u sareysa ay ku soo dhawayaan maalintani oo ahmed ku keensan qalbiga umada Soomaaliyeed haddaba iyadoo muwaadin kasta ee Soomaaliyeed uu xambaarsan yahay qiimaha maalintaasi taariikhiga ayaa waxa warbaahinta qaranka ee Soomaaliya u suurta gashay in ay la kulanto hay'adaha diblomaasiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fadhiya dalka Saudi Arabia oo hambalyo ku aadan munaasabadan uu kala diray hoggaanka sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed intaba aniga oo ku hadlayo magacaygi magaca halwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalka Saudi Arabia waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha mudane maxamed xuseen roble iyo wasiirka arrimaha dibadda maxamed cabdurazaq aniga oo ugu hambalyeynaayo munaasabada 1 luulyo maalinta xurriyadda Soomaaliyeed sidoo kale waxaan halkan ambalyo ugu dirayaa gudoonka labada gole ee xildhibaanadooda iyo sidoo kale ummada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool dalka Saudi Arabia waxaan eeb ka baryayaa in sanada soo socda aan ku noolaano nabad barwaaqo midnimo iyo nabadgelyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh bismillaah alxamdulillaah الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد وحافر حد نوعة دمانتين أني وكو هاد ليا مرعى قنصلية دا صومالية دالك السعود عربية قارهان مقالة جدة magaca qunsulka guud iyo magaca diblomaasiyiinta iyo dhammaan howlwadeenada ka howlgala qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda waxaa sharaf noo ah in aan maanta ummadda Soomaaliyeed la wadaagno farxadda iyo xuska 1 Luulyo iyo maalmihii ka horreeyay ee 26-ka Juun oo ah maalmihii xorriyadda Soomaaliyeed sida darteed waxaan halkan hambalyo diiran uga direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya injineer maxamed xuseen roble iyo wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdirazaq maxamuud iyo dhammaan xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waxaan hambalyada taalamida u direynaa ummada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan jaaliyada ku nool dalkan Saudi Arabia waxaan Allaah awooda la uga baryaynaa in uu u dhameystiro dalkeena iyo ummadeena nabadgelyada iyo istiqraarka ay ku taamayaan gaarsiiyana horumar aad u sareeya sanadkan sanadkiisa kale wabillaahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi maanta oo ah 1 Luulyo kuna beegan maalinta xurriyadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan ka dirayaa meeshaan hambalyo weyn u socota madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble iyo wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdirazaq maxmuud iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku dhahayaa hambalyo hambalyo ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ka dhiga mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed
نبض يا برواقه إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علي شامع علمي على كوس راديو تلفزيون كاركا صوماليا سعودي أرابيا.